warar barbaganda ay ni sii daayeen ayaa lagu eedeynayaa in maxamed ilig oo edgar ay u gaar u tahay oo in isaga lagu eedeynayo in aanu liisan haysanin. maxkamadda gobolka maroodijeex ayaa saaka la horkeenay markii saddexda wariye ee kala ah maxamed cabdi ilig, cabdijabaar maxamed xuseen iyo cabdiraxmaan cali oo 13-kii bisha abriil lagu soo xidhay dhacdadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. xuseen shabeel cabdilaahi oo ka mid ah qareennada u doodayay saddexda wariyah ayaa ka waramay halka ay marayso dacwaddu. bismillaahi raxmaan raxiim. maanta waxaa la keenay maalintii saddexaad ayaa la keenay saxafiyiinta ayaa la keenay maxkamadda. ilaa hadda si fiican oo habsami leh ayay u socotaa. waxaanu aada uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha dacwadda hogaaminaya oo isaguna si wanaagsan u hagaya. marxaladii oogidda dacwadda xafiiska xeeraalinta ayaa maanta soo gabagabooday. maalintii saddexaad bay socotay. waxaa loo ballamay fadhiga ku xiga in marxaladii difaaca la galo. ilaa haddana si habsami u socotaa. dacwadduna marka ay socoto warbaahinta kuma wanaagsana in arrimaha hoose gudaheeda laga sii galo. waxa keliya idiin sheegi karaa waxa weeye inay marxaladii difaaca in loo gudbay oo loo ballamay maalinta sabtida haddii ilaahay na gaadhsiiyo ilaa haddana ay si fiican oo habsamiyo u socoto. qareennada u doodaya xuseen shabeel, marka adiga laga yimaado imise qareen baa u doodaya saddexda saxafi? dad badani ma oga eedaha loo haysto, eedahooduse maxay kala yihiin? waxa u doodaya qareennada u doodaya waa saddex qareen oo kala ku jira. maxamed abakar iyo maxamuud cabdiraxmaan ayaa igu saddexeeya aniga. eedaha loo haystaana waxa weeye oo lagu eedeynayaa sidii dadkuba ay bulshada saddexda cisho nala dhegaysanaysay, hoolalku way buuxeen saad arkayseen. dad badan oo kale oo waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa dibadda markaan ka soo baxnay lahaa waa la neceliyey, inaan la celina meeshu ay buuxsantay oo dadku si xaddhaafa ayay meesha u imanayaan. bulshadu dhegtay aada ugu wada taagaysaayo ula socotaa. eedaha lagu eedeynayaana waxa weeye warar barbaganda ay ni sii daayeen ayaa lagu eedeynayaa in maxamed ilig oo edgar ay u gaar u tahay oo in isaga lagu eedeynayo in aanu liisan haysanin. qodobada lagu eedeynayaa waa intaa eedaha loo haystaa. rajo fiican baanu ka qabnaa iyo xukun cadaalad inuu kasoo bixi doono, iyo waxaa kaloon rajaynaynaa oo garsoor ka rajaynaynaa inuu xukun cadaalada kasoo saaraan iyo xukun ka farxiya ummadda reer Soomaaliland iyo maxaabiista xidhanba xukun ka farxiya ilaahay idinkii ayaynu ka rajaynaynaa. xamse xayid, wararka laanta afka soomaaliga CBA TV, Hargeysa.